دونان سوغانت او كتري دا حقالكي وحي هيد سوغان كتمد حنون اي حنف بدن رقنا الله قان فريدو نقضى اما سواليد انا الله بادا عينكو ما تشيري اللام بردان هاي وحنو السال او نقون دونا ان سوغانت اينا سيدي هوريسي كدوان لو بارو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بريتو هدي ابد ما هو بيش تشولاي تاي شن تدودي بركفي نمو هدال كمانصور المجال ده كيسه وحلو صوبن اللي دونا سوغانتي يمرتدي نحريس تشنا يراها هسيو معلن دودان عبد الله معلن دودان والله يقاني دودان او قري عوال حسين احمد مركين كواد لانو معلن دودان سوغانتي دودان تحقية ترابة وحياة هيد وحين كواد لانا سوغان هالقميد وحين كواد لانا سوغان دقن وحين كواد لانا سوغان مرقار كود كفتنا هيد وحين كواد لانا سوغان قيبها كردوان نروشة دادك سوماليد وكاقاد لي قارهان dadka Soomaaliyeed ee ku nool kilka shanaad ambriga loo jiray Soomaali galbeed iyo jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dimuqraadi ahayd ee hore maalin doonan suugaanta uu ka tagay ee dhaxalkii waxa ahayd suugaan ku timid xanuun iyo xanaf badan oo ka kasbaday ama kala kulmay cadaadiskii badnaa ee nololeed ee uu soo maray ee hayd ee hawaye jabhadeed ee hawaye siyaasadeed ee hawaye halgameed ee qaraada ee qaybihi badnaa inuu soo arkay maan doonaa inaan ku hadlayno waxaan ku hadlaynaa waa halgan waa halgankii weysnaa jabhadii Soomaali galbeed waxaan ku hadlaynaa siyaasadii lagu maamulay jiray jabhadaas suugaanta xanuunka leh waxay ka dhalatay cadaadiskii dadku kala kulmayeen marna nidaamka marna kala kulmayeen murugsanaantii badnayd ee ku jirtay dhexdooda ee kala qaybinta iyo qoqobka iyo qabyaaladda iyo qurunka ku dhisnayd cabdilaahi markaynu ka hadlayno xanuunkaas aynu ka hadlaynaa kaasuu meelo badan iska taagay siyaasuu dadka ku guubaami jiray waayadii dambe ee noloshiisa qaybihii dambe anu lixii todobaadkii aan bartay magaalada xamar baan ku bartay dabeedna maalmihii ugu dambeeyay la kulmaa waxay 2012kii mar uu yimid afartan guuradii af soomaaliga oo dowladda jabuuti ay marti gelisay mar akadeemiga nabadda iyo horumarka ayaanu ku marti qaadnay 2012kii meelaha 2012kii oo nala joogay oo dhalkan miinsiin uu wax badan dadka kala kulmay siyaasiyan ku soo ururaynaa cabdillaahi macalin doodan waa inuu buuggiisa halkan ku hayno oo ku fareereystay qoraagaas aynu la kulmi doono habeen dambe ayaynu sidaa ku gelbinaynaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu munaasabad wacan ku qaadano ilaahay inagana idingarasiiyo inaynu suugaanta wax badan ka dheefno oo aynu u adeegsano qaybaha kala duwan ee nolosheenna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaah cabdillaahi macalin axmed oo aada loogu yaqaanay dhoodaan ilaahay ha u naxariisto wuxuu ka mid ahaa gabyaagii waaweynaa ee casrigan aynu soo gaadhnay hormuudka ahaa gabyaa qura ma ahayn wuxuu ahaanay dhaqanka iyo afka aada ugu xeel dheer oo run ahaantii gabayadiisa marka dhageysato ama akhrido waxaa ku cajab gelinaya af soomaaliga uu ku hadlayo ee aan qarniganba intiisa badan lagu hadlin wuxuu ahaa nin aad luuqdiisa markuu gabayga ku luuqaynaya dadka soo jiita wuxuu ahaa nin wadan iyo halgamaaya oo suugaanta aad iyo aad ay soomaalidu ugu taqaanay anigu qof ahaan gabayadiisa waxaan aad u jeclaa gabay leh hadal likaaco likaaco waa gabay noocan la yiraahdo silan suganta ah oo aad moodo inuu iska hor imanayo laakiin isagu ku cabirayay dareenkii xilliga jiray iyo bulshadii uu la hadlayay wuxuu yiri ragna la qan fariid uu noqdaa ama sawaaliid
أنا لبادة عينكم أشيرة لام بدانها نمان لغو جمنا ينباني هي حوغ اللو يدو هيا شال لحادكم السعودو اللان قرانها مدحا إيا لابتي فيو أو حسكا إلا دان وحسكم اللي اللوباني وانقرش اللي ته دادك سيدي اللي باح دي ديان وضر الله إياه هاد بسي كان وضر الله ناوي لك دهيا لغو إيا حمانكم هاد الله أو بين ملاسمي إيه خرون نوابانو قال الله حنا إيا قول الله إياه و غوي غايس سيلان سوغانتا runtii halkan kuma soo koobi karo waxaan bogaadinayaa qoraaga buugan qoray dhodaan oo imika soo baxay oo cusub oo runtii awood saaray buugaas suugaantiisi iyo taariikhdiisi ayaa aad si faahfaahsan oo farshaxan ugu qoran een habeenka ay bishu shan tahay ee arbacada soo galayso bishan toddobaad ee aynu galay ayaa lagu soo boodhigaya magaalada Hargeysa hotelka Mansour عدي هليليسا هل كاسي كاسو قيب جليسا او بوغا كولا كول ميسا ادي اد باندي سلام يا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم بوغان دودان مرغ يو مسا كنتي و بوغ لياب له و هنو له بوغ لياب له و بوغ انا نرغ انت بوغ سوغانا او لقري ان اركي مت سيديس لو قري وقت هور ان اركي جير وحا انو غبايو اما سوغان لكن بوغاني و بوغ علمي اه و حنا كموقتا in ee naqoonti qoraaga in qoraagu yahay nin aqoon yahay oo qoon badan u leh arrimahan in uu waqti badan geliyay baaris iyo cilmi baaris in uu waqti ka sii badan geliyay qoraal iyo hubsiimo haday noqoto xagga taariikhda haday noqoto xagga afka haday noqoto qaabka uu qoran yahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga waxaan leeyahay cid kasta oo buugan maqasha magciisa inay iibsato oo akhrisato waayo nolosha adigu saameyn ku leeyahay wax badan ka bedelaya.